horta nimankaas qaramada madoway waxi gaala raa kulwad waa gaalo xaq muslimiintina kama hadlaan wax walba ay sameeyaan awood kasto ay sameeyaan wax walba isku diyaan in maalin uu ku dambeeyo laga adkaan doono maalinta iyadana nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri waxa dagaalami doono yahuud iyo muslimiinta yahuud baa laga adkaan doonaa anigu ah daayi cabaas ibraahim maanta qadiyada maanta u taaganahay muslimiinta muqdisho iyo sidoo kale gobolada ku yimid waxay loo soo baxay kaliya in la tusiyo cadowga yahuudada ah inay maanaam walaalaha muslimiinta meeshaas ku haystaan inay muslimiin fara badan ay leeyihiin ay ka mid ah soomaalida dareenka maanta loo soo baxay waa dareen ka duwan dareemaha kale waxaa loo soo baxay qadiyada falastiin wey qadiyadaas ay tahay qadiyad qof kasta muslim laga rabo oo marka iyaka marka dhibaato ku sameeyna muslimiinta meesha joogto marka in la ogeysiiyo inay jiraan muslimiin kale oo soomaali ah haddii la geyn lahaa halkaas naftooda u huri lahaa maxay ka dhigan tahay marka maanta oo kale in ummadda muslimiinta dunida inteeda kale jooga ay isugu soo baxaan oo ay fariin noocee ah ayay diraysaa fariin noocee loo dirayaa in horta la difaaco quduus muslimiinta la taageero la caawiyo waxa kale fariin loo dirayaa nimankan yahuudada gaalada ah wax walba ay sameeyaan awood kasto ay sameeyaan wax walba isku diyaan in maalin uu ku dambeeyo laga adkaan doono maalinta iyadana nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri waxa dagaalami doono yahuud iyo muslimiinta yahuud baa laga adkaan doonaa marka yahuud laga adkaadan marka cararaan waxay gabaad ku samaysan doonaan dhagxaanta iyo geedaha waxaa hadli doona geedaha ilaa markas fiiri geedihii gabaad ka dhigteen waxa ku leeyahay muslim iyo muslimow waraa yahuudiyum فاقتلوا ور مسلمو ور قداشي دي مسلمو قداشي بها تقف يهودا قال دلب كليه مرك مرب سوين ان شاء الله تعالى واحد دمن كليه امر الله سبحانه وتعالى النبي انه شيغي صلوات الله والسلام عليه مرك يهودي مرك فريد لو دريو ما انت اود بس كفانيسا وحال بس كفانيسا وعكس بحكس اود الله سبحانه وتعالى ان روشكا مركي او ويراي يوكرين وحا لو تلمامي ان او بابينايو دد سي بنا ادنيما كبخنا او بابيناي يدو لو اوغيهي ان xarun caafimaad dad dhaawacyo ah bukaano ah ay ku jiraan oo kumanaan gaaraya tan la duqay weli ay dunida ka aamusan tahay oo ay ugu horreysa qaramadii maxay ka dhigan tahay horta nimankaas qaramadu madoway waxi gaala raa kulwad waa gaalo xaqa muslimiintina kama hadlaan yaa xaqa mudaneega muslimiinta kama hadlaan waa niman gaala afkar isla aaminsan yihiin hadda dhibaatada maanta iyagu lagu sameyn lahaa yahuudada iyo qaramada madoway qaydhaanti ku dhici lahayd wala sajaabi lahaa marka qaramada madoway waa gaalo afkaar muslimiinta ma aaminsana kama hadlayso hadday hadlaysano waa si kala duwan ku hadlashaa marka qadadan waa qadad muslim wey inama almu'minuuna ikhwatun muminiinta dhamaa walaalo waa qadad u taagan qof kasto muslim ah midka yar midka weyn midka sheekha midka caalimka ah intaba usiman tahay wey inay kasumeen ma kasugi karno qadamada madoway waxba uma baahan ninka muslimiin ah qadada waa inaan ka hadalnaa hadday u baahanay wixii hub iyo inta muslimiinta isku caawiyaan wey inay gacmoodii si wadajir isqabsadaan kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet